wuxuu ahaa nin caan ah isla markaana noqday ninkii ugu safarka badnaa oo dunida kala barkeed safar ku kala bixiyey waa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Batuuta. Wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Danjah oo ku taala dalkaasi Morocco ama Maqrib sanadkii 1304. Ibnu Batuuta wuxuu ahaa dhulmareen safar ku kala bixiyey dalal badan muddo ku dhow 30 sano. Safarkiisa sahanka ahaa wuxuu masaafo ahaan jaray 117,000 oo kiilomitir, isaga oo safar dhanka badaha iyo barigaba ku kala maray dalal badan oo caalamka ka mid ah. Safarkiisii aadka u wanaagsanaa wuxuu ka soo bilaabay magaaladiisii Danjah, isaga oo u soo jihaystay dhanka magaalada xaramka si uu u xajiyo, waa magaalada Makkatul Mukarrama, isaga oo sii maray magaaladii Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku aasnaa, waa Madiinatul Munawwara. Kadibna wuxuu sii watay safarkiisii sahanka ahaa oo uu ku maray dunida Islaamka badankood. Waddamadii uu sahanka ku maray waxaa ka mid ahayd Cumaan, Yemen, Dimishq oo Suuriya ah, Ciraaq, Shiraas oo Iiraan ka mid ah, Qostantiin, geeska Afrikana wuxuu ka tegay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, kadibna wuxuu kaga sii gudbay magaalada Muqdisho oo markaasi loogu dhawaaqi jiray magac ahaan sida Ibnu Batuuta uu sheegay Maqdisho. Safarkiisii Saylac iyo Muqdisho waxay ku qaadatay 15 cisho. Sidaasi oo kale wuxuu maray waddamada kale ah Mali, Sri Lanka, Bengal oo Bangladesh ah, Sumatra oo jasiirad ku taala Indonesia, Maldives, Afghanistan iyo Shiinahaba. Ibnu Batuuta intii uu ku guda jiray safarkiisii sahanka ahaa wuxuu la kulmay hoggaamiyaal sharaf lahaa oo xukumayay dalalkii uu marayay oo dhan. Wuxuu sidaasi oo kale la kulmay salaadiin badan oo dalkaasi Hindiya joogay iyo weliba salaadiin kale uu kula kulmay dalkaasi Turkiga. Sidaasi oo kale wuxuu la kulmay umaradii Mongolia iyo weliba imbaraatoriyadii Bastantiin. Haddaan dib ugu soo laabano safarkii Ibnu Batuuta iyo geeska Afrika, markii uu ka degay Saylac wuxuu ku sugnaa muddo ku dhow isbuuc isagoo qiimeynayay dhaqankii dadkaasi halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran. Intaasi kadib wuxuu ugu sii gudbay magaalada Muqdisho. Sida taariikhdu xusaysana wuxuu safarkiisii ku beegnaa sannadkii 1301. Wuxuu magaalada ku arkay dad ganacsata ah, Ibnu Batuuta oo ka waramaya wixii magaalada Muqdisho uu ku arkay wuxuu yidhi, waa magaalo aad u ballaaran oo dadkeeda ay leeyihiin ama ay dhaqdaan geel badan. Waxay maalin walba ay gowracaan 400 neef oo geel ah. Sidaasi oo kale waxay dhaqdaan ari aad u badan. Waa dad ganacsata ah oo jir ahaan aad u xoog badan. Waxaa magaalada Muqdisho lagu samayn jiray dhar farsamo ahaan magaca magaalada lala xiriiriyo. Dharkaasi wax la mid ah dhanka tayada ma aysan jirin, waxaana loo suuq geyn jiray Masar iyo waddamo kale. Ibnu Batuuta wuxuu sheegay in dadka reer Muqdisho ay ahaayeen dad martisoorka aad ugu fiicnaa, gaar ahaan dadka fuqahada. Ibnu Batuuta kolkii uu ku laabtay dalkiisa Morocco wuxuu bilaabay inuu qoro wixii uu waaye aragnimo kala soo kulmay safarkiisii sahminta dunida ahayd. Haddaba buuggaasi uu qoray waxaa maanta loo yaqaanaa Ar-Rixlatu Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta wuxuu geeriyooday sannadkii 1369, da'diisu waxay ahayd 64 sano ama 65 sano, kuna geeriyooday magaalada Marion oo ka tirsan dalkaasi Morocco.